اهلا بكم، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. عند وديال الكيمبا ميل والبو اجوكتان كسو دواده ورك افريكا كيبل تي في او دي كاي مان يا حروف التلفزيون كل يهم مغالبه جوهر عاصمه دوله غوبلت كير شبيله انتو ورك سوده وحا يدين ورامي دونا اني دو شاشا قدبه ورك انو دور كرو انو وحا قيد كنقون دونا دي ربي لا لك نقو madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xusufle oo maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Ismaan Barre oo baaq nabadeed ka soo saaray dagaalka ka socda inta u dhaxaysa gobollada Galgaduud iyo Hiiraan, isla markaasina ciidamada Hiil Walaal iyo kuwa Itoobiya faray inay ka qayb qaataan daminta dagaalkaasi. hogaamiyaha ahlu sunna waljamaaca sheekh axmed shaakir oo isna ka hadlay dagaalka ka socda inta u dhaxaysa galgaduud iyo hiiraan. wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda federaalka soomaaliya oo kulma kula qaatay magaalada garoow ee caasimadda dowlad goboleedka puntland xubna ka tirsan wasaaradda dastuurka maamul goboleedka puntland. oo diyaar garowga ciidda oo si weyn looga dareemaya magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku qaabilay madaxtooyadiisa wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Hirshabeelle oo ciidamo booliis ah oo gaaraya ilaa 600 ku tababaranaysa magaalada Beledweyne. qodobadaasi wixii ku soo kordhay ayaad maqli doontaan u diyaar garooba warka Afrika Cable TV oo dhammaystiran mar kale. aniga oo shaasha ayaa idin warrami doona insha allah.